gudoomiyaha telefiishanka madaxa banaan ee star tv maxamed aadan maxamed waxa uu tacsi u dirayaa allahu naar xariistee marxuum suxufi qoraa maxamed baashi xaaji xasan oo maalinimadii shalay ku geeriyooday dalka ingiriiska gudoomiye maxamed aadan waxa uu ku sifeeyey marxuumka tiir lama ilaawaana oo ka baxay qaybaha kala duwan ee bulshada isagoo xuseeyib kaalinta uu ka soo qaatay horumarinta telefiishanka madaxa banaan ee star tv waqtigii uu ahaa maamulka sare ee tv-ga bismi illaahi raxmaani raxiim إنا لله وإنا إليه راجعون محمد باشي حاج حسن وشلي جريدي حقها أوتمي وحن إلهي أقبريا إنو نحريستي جنة كورابيو دنبقي سنة دافو إنتي أقبحي نسميري إيمان إلهي أقصيو محمد شخصيا نعنيقا محمد هان نين آدي قغالي أبوها waa arin aad looga naxo arin murugo badan igu abuuray ayuu noqday naxdintiisa leh runtii laakiin geeridu waa xaq oo taasun baa ina wada sugeysa qof adimika la taagneyd ayaa lagu soo sheegayaa waana wax ilaahay tusaale inooga dhigayo inaan wax ku qaadanno waxna kuna baranno adduunkani waa adduun iska kooban mashquulkiisiiyo waxayna looga digayaa iyo waqtiga badan aynu ku luminayno maalmihiisu sidaasay u kooban yihiin maxamed baashe xaashe xasan wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan tayo leh qalbi wanaagsan codkara diintiisa ku fiican star t v-na meesha ay maanta marayso iyo hiigsigeedii badnaa iyo meelaha u socotayba qayb dibaax leh ka qaatay runtii maxamed wuxuu ahaa qof dabeecad wanaagsan leh mowqif adag leh aan si yar mowqifkiisa uga gudbin mowqifkiisa ku adkaysta oo runtii aqoon wanaag dulqaad intaba leh maxamed sida lagu iloobi karaa runtii aada bay u adagtay geeridu waxay nagu noqotay kadis waa geeri runtii arrinku aniga aada buu ii taabtay waxaanan jeclay maxamed inaan halkan uga ducayno mar labaad iyo mar saddexaadba ilaahay waxaan uga baryaa ilaahay inuu naxariisto oo naxariistii janna allaha ka waraabiyo intuu ka baxayna ilaahay samiriga iimaana ka siiyo mar labaad.